Nindabla ya hobabur wate ya isogo nukala bayelen rasasku furay. Dat choge danka galbede magalo yinka udiza. Ya midlan gelin kidan be. Bas yaro ayle dahay bostadan marikanka ya sido kale waftu puka xaystay. Boliska waxa isheganin in ninka falka geyste ya hanin adana. O isna togo shalagu dilay. Lakin waxa jira warar kale o shega ya in ay dabla yikala baxsaden o lagu raad chogo. Afayanu hadli boliska ya haqiqin shankof lagu dilay. Daada dhani kobya labatan kanana lagu da waay. Waxa ana dadka wax yeelo baya ku jira ayu yiri askar boolis ah booliska waxa inta ku dareen in la haatan la ogeyn sababta ay dableydani dadka u toogteen toogashada waxay dhacday 4 toddobaad kadib markii nin dabley ah magaalada kale ee El Bozo oo ku taal isla gobolka Texas uu toogasho ku dilay 22 qof 24 kalena uu ku dhaawacay booliska waxa isla markii shilku dhacayba ay fariimo ku baahiyeen Facebook gacan ku dhigle lagana yaabo in ay laba yihiin ayaa haatan baabuur dhex wata magaalada daawdiisa oo dadka rasaas ku furaya ayay ahayd fariimahan booliska midkood booliska magaalada kale u dhaweey Midland ayaa iyaguna Facebook ka qoray fariinta waxaana aaminsanahay in laba nin oo dadka tooganaya ay laba baabuur kala wataan labada baabuur ee aan sheegaya waxay kala yihiin xaashiyo Toyota oo midabkeedu yahay dahabi iyo cadaan iyo ka kale oo ah bas ay booster leedahay fadlan ka fogaada meelaha lagu sheegayo oo guriyeena ka bixina mar dambe ayay haddana qoreen waxa la xaqiijiyay ninkii dableyda lagu toogtay oo lagu dilay aaga Kinakri ee magaalada Odisha haatan nin dab wata oo rasaas furaya ma jiro qoraalku bartiisa Twitter-ka ku qoray madaxweyne Donald Trump ka Mareykanka ayuu ku sheegay in lagu wargeliyay dhacdada toogashada ee gobolka Texas Abdulshahid Maxamuud Maxamed Television ka Caalamiga Star TV